haddaad maraya talaato funaanad qofku u qaato iyo buuma yari jilbaha ka hooseeya ilaahayna uu ka baqo maryo waaweyn mid qaato ilaahay ka baqo waa ka fiican baasha halkaan isugu tahay qalbiga isugu tahay taqwa haa huna horba surwaal qabaa iyo soo madax banaan meelaha socda ay maahan taqwa saas maahan haddaad isku darsato waa fiican tahay sayiga culimada iyo taqwadii markaa isku darsato haddaad warkeeda daa laakiin baasha halkaan u dhibata qalbiga u dhibata qalbiga u dhibata qalbiga allah nuu gaaji taqwa haa huna wey taqwadu waa halkaan ilaahay na siiyo dadka oo dhan ilaah rabbi xabiib nooga dhig ilaah xabiib nooga dhig dadku waxay yiraahaan ku ducaystaan odayaalka caamada ah xaasidkeena xaaba gur war waxaas wax lagu hadla maaha xaasidkeega xabiib allah iga dhiga dheh ha xaasidka xabiib allah iga dhiga dheh xaaba gur maxaa u habaaraysaa dadka ha waa habaaraysaa dadka iyo habaar ku yiri ha xaasidka ilaah xabiib iga dhiga dheh habaarir dadka ilaahay dadkiisa habaarir ilaahay dadkiisa la habaara ma ogola in habaartid kuma ogola ha xaasidkeyga xaaba gur inta mise qofad xaasid u tahay adaaba xaaside xaasid adiga markaa saa wadashay marka alaa ina awliya allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun ilaahay wuxuu yidhi awliyada ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun cabsi dushooda ma ahaanin walaa hum yaxsanuuna kuwa tiraayoona yara ma ahaanin awliyada ilaahay karaamo waxaa ugu filan waxaa la yidhahdaa acdamul karaamata alistiqaamatu karaamo midda ugu weyn alistiqaamatu toosnaanta weyn laakiin maxaa qur-aanka ku jira ilaahay ka baqa toosnaada fastaqim kamaa umirta ilaahay wuxuu yidhi fastaqim kamaa umirta nabiyullaahi maxamed oo sidii lagu amray u toosnow waman taaba macaka waman aamana macaka dadka iimaankaaga imaan micigaaga iimaanka la yimidna oo mu'miniinta ilaa yowmi alqiyaamati ayaguna ha toosnaadeen walaa tadqow ha isku xadgudbinin xadka laydiin dhigay ha ka tilaabsanin waxna waana la faray waxna waana laka reebay xadka naloo sheegaya kaas weye ilaahay xuduud buu noo dhigay xoolahan uga duwannahay marka midda ugu weyn karaamo alistiqaamatu weeye waa midda laga helay mashaa'ikhdeenna laga helay haddii aan siyaarayno waxaan ku siyaaraynaa ilaahay inay ka baqeen ilaahay inay ka baqeen oo ahlullaahi ahaayeen oo ilaahay agtiisa sharaf ku lahaayeen oo diinta ilaah diinka ilaahay u hoggaansameen oo diinta ilaahay axambaareen oo ku camal faleen baan ku ammaanaynaa sidaasaan ku xusaynaa sidaasaan ugu ducaynaynaa sidaasaan qisdooyinka u qaadayna qisdo waa duco duco iyo taariikh weeye qisdo duco iyo taariikhan baxsana marka ducada ahlullaahi laga taariikheeyo iyo ahlullaahi loo duceeyo haddii diintaaba ku dhisanba la ammaano ahlullaahi la ammaano dadka xun la cambaareeyo wamin annaasi man yaquulu aamanna billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin munaafiqiinta ilaahay ku cambaareeyo diinteenna furqaan baa la yidhahdaa furqaan maxay tahay waxa xun iyo waxa fiican bay kala saartaa waxa fiicanna way ammaanaysaa waxa xunna way cambaarima dusha uga tuuraysaa ahlullaahi marka in la ammaano taariikhdooda la sheego waa diinkeenna weeye diinteenna waa taariikh iyo sanad lowla isnaadu laqaala man shaaa maa shaaa cabdullahi ibn mubaarak muqadamada muslimka wuxuu yidhi haddii sanadku uusan jiri lahayn mashaa'ikhda loo abtirsanayo laqaala man shaaa maa shaaa qof waliba wuxuu doono iska oran lahaa laakiin diinkeenna maxaa lagu ilaaliyey sanad baa lagu ilaaliyey sheekh ebel baan ka wariyey sheekh ebel baan ka wariyey sheekh ebel kasii warshay sheekh ebel ilaal mustafa nebiga laga gaaro lowla isnaadu laqaala man shaaa maa shaaa asila waxaa la yidhahda alisnaadu silaaxuddiin sanadku waxa weeye iyo abtirsiya diinku silaaxuddiin diinka hubkiisi weeye qof aan sanad lahayn waxuba mayse diintiisana ma difaaci karo diintiisuna qaadasho male sheekh ebel aan ka wariyey sheekh ebel aan ka wariyey sheekh ebel aan ka wariyey ma hadaysanahay waxa uu sheego yaa ka warisay wuxuu ka wariyey ma yaqaanba ma la qaadanayo ma la qaadanayo la qaadan maayo waa inuu sheekhii sheegaa sheekhaas marka lagu aado sheekh ahlullahi inuu yahay diinkaas asba diinkiisa qofkaas waa la qaadanaya waana diin naafica diin naafica weeye mashaa'ikhdeenna marka karaamo waxa ugu filan toosnaanta ugu filan xadiid baa wuxuu ahaa inkastoo sanadkiisu uu daciif yahay masna wuxuu xadiidka daciifka fii fadaa'il acmaali loo qaadan karaa shuruudo dhowra marka laga helo aqrabu naasi mansilatan cinda allaahi man kaana bayna allaahi wa cibaadihi ilaahay agtiisa qofka derajada ugu dhow aqrabu naasi min darajati nubuwati dheh aqrabu naasi min darajati nubuwati ahlulcilmi waljihaad aqrabu naasi min darajati nubuwati darajada ambiyada darajada ku xigta oo darajo ugu dhawaan badani waxa weeye ahlulcilmi waljihaad dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahluljihaadka oo gaalada la jihaada lilah kalimati illahi kula jihaadahayo maxaa yeelay fa ahlulcilmi dallu naasa calaa maa jaa'at bihi rusul dadka ahlulcilmiga ahi dadkiibay waxay tusiyeen oo ku hogaamiyeen wixuu rusus la yimaadeen wa ahluljihaadi jaahaduu calaa maa jaa'a bihi rusul
dadka mujaahidiintuna waxay ku jihaadeen diinkii waxa weeye aan rusushu ayna soo gaarsiiyeen bay ku jihaadeen oo difaaceen marka darajada ambiyada darajada ku xigtaa darajada culimmada weeye sida nabigeenu uu yiri salaatullaahi wasalaamu calayhi alculamaa alculamaa warathatul anbiyaa culimmada xadiis saxiixa weeye culimmada warathatul anbiyaa ambiyada ku dhaxlay weeye maxay ka dhaxleen cilmigii bay ka dhaxleen lam yuwarithuu dirhama walaa dinaaran inamaa warathu lcilma ambiyadu dirham iyo dinaar ma aysan dhaxalsiin oo kama aysan tegin inamaa warathu lcilma cilmiga dhaxalsiiyeen faman akhadahu akhada bixadin waafir qofkii marka cilmiga ambiyada qaata bixadin waafiri dheef wey buu qaatay qofkaasaa dheef haysta qofka aan cilmigii meel ka haysan ambiyada wuxuu haysta laba arko weligiis dabaqi haysa saaro adduyo oo dhan hamilkii adduyo oo dhan boqor u noqdo wuxuu yahay laba arko maxaa yeelay diinkii ilaahay buu ka maray diinkii ilaahay buu ka maray dhaxalkii ambiyadu ka maray dhaxalka ambiyada qofkii wax ka haysta ku camal fala qof aan ku camal falayn maba haystaba qofkaas weeye qofka liibaani qofkaas weeye man yurid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiini nabigu uu yidhi qofkii ilaahay diinka u fahamsiiyo yufaqihu fi ddiini qofkii ilaahay khayr ula doona diinku fahamsiiya wa yulhimhu rushdahu wuxuu ku hanuuniyaa salaaxiisa iyo suubanaantiisa adduunyada mucaamaladeeda uu ku toosan yahay diinka dhaqankiisana uu ku wanaagsan yahay adduunyada mucaamaladeeda qofka hadday ka qalloocan tahay aakhirana waa ka qalloocantay adduunyada mucaamaladeeda iyo diinku waa isku xiran yihiin adduunyada mucaamaladeeda hadday ka qalloocto tuug haddii uu yahay haddee waa hoog mucaamalada adduunyada ka qaldantay wuxuu wax ku gadanaya weji aan bannaanayn buu wax ku gadanayaa weji aan wax bannaanayn wax ku kasbanayaa maal aan bannaanayn xaqunaas buu qaadanayaa adduunyadii baa ka hallowday mucaamaladeeda aakhiradiisana waa hallowday aakhiradiisana waa hallowday marka salaax waxa weeye salaaxuddiina waa dunyaa adduun iyo aakhiro qofka inay u toosan yihiin wa yulimu rushdahu diinka haddii qofka ilaahay in ka fahamsiiyo uusan ku camal falin ee salaaxan lagu arag wuxuu noqonayaa faasiq buu noqonayaa waa faasiq cilmi kasta ha yaqaan maxaa yeelay cilmi badan oon lagu camal falin waxma taro balcaam bin baacuura la soo deliishada ninkii reer bin israa'iil ka mid ahaa wuxuu ahaa nin ducadiisu musajaabo ay tahay oo wixii uu ku duceeyo la aqbalo waagii dambe nabiyullaahi muuse dad adduunye waa laga raacay waxay yidhaahdeen iyo xasadeen nabiyullaahi muuse waxay yidhaahdeen nebi muuse naga habaar nebigu uu la colay tama waxaa la inuu habaaru dama ducadaadu waa musajaaba naga habaar baani ma hadda habaarta la arki maayo afka waxaa lay markuu saa u kala qaaday sida kutubta bacdigood ay sheegahayaan baa iimaanka laga siibay afka mar nebigu daa inuu habaaro afka markuu saa u kala qaaday iimaanka laga siibay cilmigii muxuu tara cibaado fara badan iyadan waxma tarto maxaa yeelay ibliis wax ka cibaado badan laba arag kumanaan kun buu cibaadaysanay oo ambiyada waxa weye saman kasta macagooniyo looga yaqiin alcaabid loo yaqiin alcaarif loo yaqiin kadaan loo yaqiin magacyo fiican ilahay agtiisana maxaa uga qornaa waxaa uga qornaa ibliis lacin inuu yahay cibaadadii waxay tartaa lama arko cibaadadu ilaah kacabsi bay rabtaa ilaah kacabsi un cilmi buu rabaa cilmigu waxa weeye qaa'id weeye waa hogaamiye camalkuna taabicun lahu cilmi buu raacaya camal kasta waxaa ka fadli badan cilmiga ka fadli badan cilmiguna camal uu rabaa waa midka mashaaikhdeena ku siyaarinayo ilaahay uu siiyey midka ilaahay uu siiyey waa mashaaikhdeena taqwana ugu daray iyo hoggaansamid ilaahay u hoggaansameen oo diinkoodii ay ka run sheegeen diinkoodii bay ka run sheegeen dadka diinta maanta sheeganayo kale ma ahan oo hal sano markii la joogaba midab cusub uu ordahayo hal sano markii la joogaba fadwo cusub uu soo saaraa tiyoor uu ku murinayo sanad kale markii la joogo bila markii la joogo wixii hore baabax ka dhigaya xaqusan ku taagnayn had xaqu isma bedelo xaqu isma bedelo xaqu mid weeye diinku waa mid qof isbedelaya hadday aragtidoo maalinba si u jawaabahayo halkii masalo wuxuu haystaa jirinba diinkiisa kama run sheegin khaa'in weeye aan diin haysan waa sindeed wadar diinoodle waa toban wejile toban wejile weeye ilaahay toban wejile nagama dhigo marka awliyadu ma ahan dad suuro gooniya le ma ahan dad haykal gooniya leh oo qaab gooniya markii loo jeeda leeyahay qofkaasi waa dadku waa ka duwan yahay ma ahan dadku ku dhex jira laba tilmaamood ba ilaahay u yaal labadaa tilmaamood qofkii laga helo ku sifooba sidii marka loogu sii kale xeel dheer yahay taqwada alladiina aamanuu kaanuu taqwa qaab oo caddaynaya oo la baashirhaya alladiina aamanuu wakaanuu yataquun awliyada ilaahay muxuu ku sheegay alladiina aamanuu waa kuwa horta iimaan laga helay oo wax laali waxay nebigu la yimi weeyey wakaanuu yataquun masna ahaadeen kuwa baqa oo ilaahay ka baqa
taqwaduna waa maxay imtithaalu alawaamiri wajtinaabu nawaahi wixii ilaahay na faray in lala yimaado wajtinaabu nawaahi wixii ilaahay naga reebo in laga reebto wixii ilaahay na faray waa maxay waajibaadka ilaahay wuu na faray sunnadiina ma'muurgeedana waa lana faray manhiyaadka ilaahay naga reebay waa maxay waa xaraamtii iyo karaahiyadii wey xaraamtii iyo karaahiyadii laakiin wuxuu soo warin jiray markii duruusana loo akrinayo wuxuu oran jiray baa la yidhi anugu waxaan u aqaanaa tasawuf waxaan u aqaanaa iyo saafiyoobid yukrow oo looga isticmaalo yaxrun waa xaraam sheega karaahida sida xaraamta kale loola dhaqmo laga fogaado yusannu oo yajib looga isticmaalaan u aqaanaa bi sunnadii sida waajibkii loo daaimo mashaakhdeena waa kuwaas raximahum allahu tacaala qof ciyaamad sita ee cimaamada tuuranaya ee tukanaya xerta looma ogolaan jirin waa ogtiin maxaa yeelay qofka cimaamadii sita oo cimaamada ku tukanaya laba ragco uu tukado ragcatun bicimaamatin ragcataani bicimaamatin waxaa weeye akharu min sabcina ragcatan bila cimaamatin ama bikayri cimaamatin toddobaatan ragco bikayri cimaamatin bay ka fadli badan yihin imise markii ajar lumiyo qofkaas cimaamadii waa siyataa waa tuurta koofida xunta hadda aan sito kale ka waram ayada sunnadi wuu ku saxsanaya asalkeeda sunnada asalkeed ku saxsanaya lakiin akmalka waa ka maqan yahay haddii koofi kaliya qofku ku tukado sunnada asalkeed u saxsanay oo cimaamadii qayb bay ka tahay laakiin sunnada akmalkeedii maahan sunnada akmalkeedii maahan asalkeedii laakiin wuu la yimi mashaaqdeenu saasay u dhowri jireen shay wanaagsan in bidix lagu qabto maysan ogolayn sida kitaabka jaamaca oo kale kitaab kutubtii oo kale kutubtii cilmiga shayga wanaagsan gacan bidix lagu qabto maysan ogolayn anduufta in bidix loo tufo in midig loo tufo maysan ogolayn waajibi sunnadiiba waxay uga dhaqmeen sidii waajibkii oo kale oo xerta ugu tarbiyin jireen ikhwata alcizza rag sharaf badan baan meesha ku xusaynaa ayaga iyo akhyaartoodiiba la midka ahayd acdamul karaamata alistiqaamata fastaqim kamaa umirta ama nebiga lagu yiri fastaqim kamaa umirta fastamsik biladii uxiya ileyk nabiyullaahi maxamed waxaa ku dhigtaa diinkii lagu waxyooday diinkii lagu waxyooday ku dhig qof kastaa lala hadlahaya amarkaana qof kasta oo in lala hadla ay suurtoodo baa lagu hadlahaya nebiga lagu halqabsanaya fastaqimuu ilayhi wastakfiruu si caama ilaahay wuxuu yidhi war ilaahay u toosnaada caam hambana lola hadla wactasimuu bixablillaahi kulligiin xargi ilaahay ku dhega walaa tafaraquu diinka ku kala tegnin diinka ku kala tegnin aslu diinka ha ku kala tegnin walaa tafaraquu mashaaikhdeenii radi allahu tacaala canhu allah ka raadi noqdo ilaahayna wuxuu yidhi ulaa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun war kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn ma sinan yihiin la ma sina waxaa la yidhaha istifham inkaariya weeye wuxuu anfinayaa bictibaari alquwati alcilmiyati waalcamaliyati camalka iyo cilmiga inaysan ku sinayn cilmina kuma sina qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn haddaa qof cilmi u haysta camalkana kuma sina camalkana kuma sina taqwadana kuma sina qalbiga alcilmu cilmaani cilmun bilqalbi wa cilmun bilisaani cilmiga naafica ah cilmiga qalbiga weye cilmiga oon qofka qalbiga ka jira carabka hadduu yahay ee qalbiga uu ka jiro cilmigaasi waxa wey xujatun calayka wey qofku xujo ku noqonaya cilmigiisa cilmi qalbiga ka jiro ku caanfalahayo oo ilaahay uu kaga baqayo waa inuu yahay waxaa isku waaninaynaa marka mashaaikhideeni wadoodii allah na qaadsiiyo ilaahu na qaadsiiyo annagu ma qaadi karne simana qaadsiin karne ilaahu na qaadsiiyo wey ilaahay isku dhiib wey qof kasto ilaahay isku dhiib umuurtaada ilaahay u dhiibo umuurtaada ilaahay u dhiibo ilaahay isku dhiib maxaa yeelay beri waxaa samayn doonta ma ogid beri ma dembi baa samayn doontaa ma wanaag baa samayn doontaa beri ma noolaan doontaa ma dhiman doontaa ma xalaal baa cuni doontaa ma xaraam baa cuni doontaa ma ogid naftu waxay beri kasbaysa ma ogin soomaa ayadda qur-aan beri waxaan kasbayna ma ogin iyo meesha aan ku baxayno berida waa waqtiga oon kaa dambeeyay waqti horaha noqday marka mashaaikhdeena radi allahu tacaala canhu sheekheena sheekh cabdiraxmaan waa la og yahay nafciga uu u lahaa ummadda waa la og yahay sheekhana shaafici wuxuu yidhi alcilmu cilmaani cilmu shari cilmu ladyaani wa cilmu labdaani cilmiga cilmu lfiqhi liladyaan cilmu ladyaani cilmiga oo diinta ka waramaya oo caqiidada ka waramaya iyo dhaqanka adyaan diinta waa dhaqane
إياه وعلم الأبدان علمك بدنك وما سواهما بلغة مجلس لماذا أبوحي كالصهري وحفلدين يا حفلة قرحين ما هي علمنا الدين تادي بكساب سيئ علمنا بدنك بكساب سيئ قف بوعد سيئ كسدهانا وعود سيئ هاي روحيا نا وعود سيئ الدين كسود سيئ وحي كالصهري إنجينيريا لبرتو دا وغير لسسار ساري بيرها قيلها سيئ الله تلا على لبرتو وحاسي وحويه وابلغه مجلس حوله مركه حفله لا تقول لا سوف فضل وحوي وحا لو تم بيان سيساري ابا اه واسك ففان بدنك و خو نولان هي ما هان عقيدتي و خو نولان سلام علم مهم كالبداس وي وعلمي علم الشريعه ايوه علم الابدان بدنك ما خو غدسو دكتور نمدي وي شيخ الاشرف شافي دكتور بو اه دكتور بو علم كاستو الاادو و هو ابالي كو dad kanu caasi dad qaliila wey ha waa dad qaliila koob ah ilmi kasto alaado koob ah markaas wuxuu oran jiray dibigaas markuu ka hadlayo dibigu aan ma waa wax yiba ma sawa tajribo ilmiga dibigu wax yimiya ma sawa tajribo waa wax yiba tajribo la soo khilaafay waa tajribo waa wax yimi markii la yiraahdo nabiyullaahi daawud baa la wax yidaa la yiraahdo geed kasta la hadlay geed kasta iyo nabaad kasta la hadlay daawaanahay cudurkaas aan daawo u ahay sunbaanahay waxaan sanuun u ahay kadaabo kada markaas waxay leeyihiin culimadu nasiib darro waxa ah cilmigi cilmi waxyiga anbiyaada laga soo guuriyay in maanta muslimiinti ay ugu yihiin marti ugu yihiin gaalada ay marti ugu yihiin waa nasiib darro ha cilmigi cilmi anbiyaa aha in muslimiinti marti ka yihiin oo gaalada marti ugu yihiin waa nasiib darro وانا سيبدر هاي مسكحة بين آدم كو هدي الله برها وحسن قادي كرين الله وح أي سن قادي كرين الله الدنيا أخرى وقعدة الدنيا وح مسكحة بين آدم كو حكي قادي وين الله لكن أنا قال شاكا كله بين إما لي يعني شاكا إما لي يعني كله بين يحفار يهب الأساس يهب الأساس وح عن ذلك كتير شاكا أنا مركز شاك عبد الرحمن وح على ودي علمي مثل هاي علمي علم الشريعة عدنا wuxuu aha wal ogya dhaqtarnimadana wuxuu bisha bay asagu midkii nabiyullaahi daawud oo waxyiga buusha bay waxyi ilaahan ba ilaasi sheekha afkiisa waxaan ka soo guuriyay wuxuu qofka markaa u jeedo soo soo socda baalay ma sawiray meesha ku jirin yahay jirada u qabo dadona saas ka maqlayn inta uu maleenayo markaa qofka u jeedo baalay ma sawiray meesha uu la yahay iyo jirada u qabo qofna ana dirqsada orijin ha qofna ana dirqsada wallahi imam sawirin qofna la imam sawir aan dirqsada jirtuu laakiin wallahi imam sawir jiro dadka badan aba wallahi imam sawira qofku meesha uu leeyahay uu cudurku u qabo wallahi imam sawiraa soo keenay nabi daawud maahan al ulama warasatul anbiya maxay anbiyaada ka dhaxleen culimadu waxay ka dhaxleen cilmigi iyo karaamadii ka dhaxleen midka anbiyaadana waxa la yiraahdaa mucjisa la yiraahdaa walaa midkoodana waxa la yiraahdaa khaarq ul caada ila yimaadaan karaama la yiraahdaa waa karaam qofalkaas socdo anooshiisa jirada ku jirta la tusahay iyo waxa ay tan qabsan xiran yahay iyo waxa weyn baal ku jiro gooryan ku jiro uu jeedahay sheekhaana markii sheekh abdurrahmaan radii Allahu ta'ala an labada cilmi ilaahay waa isugu dar gacan barakeysan bay gacantii soo hayo gacan barakeysan iyo ahad barakeysan buu ahaa xulma ala lama soo koobi karo ilaahay dadka ahlul cilmiga ah quraanka wuxuu ku amaanay amaan aan la soo koobi karin oo anagu aan koobi karin intaan ka fahmin ayaan caawin sheegi karin wixii aanan fahmin iska daaya yarfa illahu alladheena aamanu minkum walladheena utul cilma darajaat ilaahay wuxuu yiri yarfa illahu alladheena aamanu minkum ilaahay wuu kor yeelaya kuwa idinka idin kamid ah muuminiinta ah muuminiin muuminiinta ilaahay darajo sii walladheena utul cilma darajaat كو علم قال لكن درجات بإلهي ودرسي مؤمن قفك دمر بإلهي أورميه رسولك وحي لي من أورميه درجة واستا علم مقدر صدي درجات بالسي درسي عبد الله بن عباس أيضا مركو فسره وحي للعلماء درجات فوق المؤمنين علماء وحي إسكليهم بي درجات بإلهي سي درجات كسر فوق المؤمنين كسر هي مؤمنين تكلم ب700 درجة تضرب غل درجة تضرب غل درجة كسر هي ما بين درجتين مصيرته 500 عام لابد درجتين تقول حسانة شو مقول صلى انت الله سعد وي
todobaatan darajo oo labada darajaba isku jiraan 500 sano inta loo socdo baa culimada muuminiinta kala dheertay ayaguna waxay u sii kala fadli badan yihiin siday u kala cilmi badan yihiin una kala camal badan yihiin siday u kala cilmi badan una kala camal badan yihiin asxaabtii nebiga markii yoomul uxud lagu laayay oo tirada intay ka bateen isku qabri lagu duugahay nebigu wuxuu odhan jiray yaa qur-aanka ugu aqoono hebel ka qur-aanka oo aqbal horumarinaya nimba ninku qur-aanka aqoon og yahaana asxaabta fiqiga uu ka aqoon oga maxaa yeelay sideenoo kale ma aysan ahayn annagu qur-aanka laftiisa suurad aysan fiqiyaadkeeda baran hore umasi way jirin cilmigeeda markii ay bartaan aayadii iyo aayadihii ay cilmigooda bartaan bay suuradda kale iyo aayadaha kale u gudbi jireen sidaas daraaddeeda nimba ninku kaga aqoon badnaa qur-aanka wuu kaga fiqi badnaa maxaa yeelay lafdi kaliya ay umaa baranayn qur-aanka inaa xafidisid iyo inaa macnihiisa baratid tee fadli badan waxaa fadli badan macnihiisa inaa baratid haddaa labada isku baranay haddii macnihiisa aad taqaanid lafdigiisa lagaaga badiyo ninkii lafdiga iyo macnaha isku yaqaan baa kaa fiican adigana lafdigii macnihii ninkii isku xafidisan baa adigana kaa fiican cilmiga marka ha la akhristo dhallinyaro maskax baad u leedihiin waqtigeedii baa joogtaan sida mashaaqda sharafta badan ilaahay agtiisa sharaf ku leeyihiin annagu isma aana qasbin ilaahay baa naga hadashaynaya inaan ammaano oo ka sheekayno u xafladayno waa xaflad ilaahay xaggiisa ka socota maahane qof keeni kara ma jiro aaw odayaalka la sinna aaw aabayaalkeenna aaw ma u xafladayno hadda marka cilmigaanay sabaran cilmigaanay sabaran dadkii cilmigan bartay oo ku camal falay in loo xafladayo maxaa keenay waxaa keenay arrin rabbaaniya keentay ilaahay agtiisa ka qiimo been oo qiimo ku yeeshee markaasaa la xusaaya oo laga sheekaynaya qof lasoo qasbay miyaa jira caawo intee meelood looga sheekaynaya wax la soo koobi kara maa ikhwaani waxa weeye alladiina aamanuu kaanuu yattaquun qof walba waxaa iska fiirisaa alladiina aamanuu kaanuu yattaquun nin sheekha wuxuu odhan jiray sheekh cabdullahi cismaan mukhtaar soo minaajkii daldalahaya qofku inuu taqi yahay wuu iska warqabaa ilaahay horta wuu ka ogyahay adiguna waxba iska ogta inaad taqito ilaahay ka baqdid iyo markaa dadka waxa weeye soo aadid inaad maryo waaweyn soo huwatid waa is ogta adiga markaa dad soo aadid inaad isqurxisid oo lebiska soo qurxisid oo siday culmada u socotid iyo markaad meel cidlaa joogto wax sida aad tahay adaa is og waa is ogta ilaahayna waa ku ogyahay ilaahay ma khiyaani kartid malaa'igtiisana ma khiyaani kartid masaakiintaan haddaa khiyaanatid aan waxba u jeedin adugu isma ilaahay ma khiyaani kartid ilaahay ma khiyaani kartid maryo waaweyn uma hugan kartid taqoodoon halkan weyn haddaad mara yar taqaato funaanad qofku u qaato iyo buumo yaro jilbaha ka hooseeya ilaahayna uu ka baqo maryo waaweyn mid qaato ilaahay ka baqi waa ka fiican yahay baasha halkaan isugta qalbigii isugta ataqwa haahuna horba surwaal u qabaa iyo soo madax banaan meelaha socda ay maaha taqwadu saas maaha haddaad isku darsato waa fiicanta sayigii culimada iyo taqwadii markaa isku darsato hadda warkeeda daa laakiin baasha halkaan u dhibata qalbigii u dhibata qalbigii u dhibata qalbigii allah nuu hagaaji ataqwa haahuna wey taqwadu waa halkaan ilaahay na siiyo mashaaqdeenana maqaamkooda allah weyneeyo madadkeeda nuurkeeda barakadooda allah na siiyo baashuna taqwa isugu dhibatay kun daalib nin sheekha wuxuu yidhi kun daalib alistiqaamat walaa takun daalib alkaramat abu cali daqaaq shaqli yiraahdo kun daalib alistiqaamat waxaa noqotaa buu yidhi toosanaan mid dalbahayo walaa takun daalib alkaramat karaamo mid dalbahayo noqon fa ina nafsaka tadluu min kal karaamo naftaadu waxay ka arabtaa karaamo ayga dhacday waa fiicanahay markaan duceeyo waa la yaaba xaggan ka dhacay naftu faahfaahan kaasay rabtaa laakiin ilaahay muxuu kaa rabaa wa rabbuka yadlubu minka alistiqaama ilaahay istiqaamu kaa dalb fastaqim kamaa umirta toosano fastaqimuu ilayhi wastaqfiruuh na ilaahay dhaafitaan weydiisa oo toosnaada wactasimuu bixablillaahi ilaahay diinkiisa ku dhega midda ilaahay naga raba middaas wey waxaad u aragto joojiye qof walbo waxa ilaahay kaa rabo isku day waxa ilaahay kaa rabo isku day waxa ilaahay kaa rabo maxaa ka mid a waxaan la koobi kara maaha waan ogtihi qofaan ogeyn lama arko qof waa isaga macaansanayna maahan waa culummadii khayr allah idin siiyo haddii wadada waxaan aqiinin oo daldalhaya aan dhihinina waa almuminu laa yashbacu min khayri
مؤمن وحو يقين ان لو دول شاشه حتى بو اسكربا وحو يقين لو دول شاشه بو اسكربا اديك ماشي نفرسي انا مفرسان هذا ان وها اعتقدين كليا ان كل دلدلنا قال هذا خير الله نسي احباب الكرام الله نتوسيو قلبنا على هاجيو مشاخذنا مقامك الله وينيو دعاء خيارك ما يساعد عيد انت دعاء النبي معي ان الهي دعاء لو الحاحيو waxa weeye alidu biyaadal jalaali wal ikraam ku cul celiye buu yiri nabigu yaadal jalaali wal ikraam ilaahay bariis ku cul celiye ilhaah ya daaima laa lagu fasira daaima ya ku cul celiye wasku macna ilaahay bariis daaima qofka saaba haddu ciy qofnaha aaminsada wal ma aaminu ka daaci midka aaminsanahay midka duceynaya wasku mid ilaahu naaqbal aamin midka yiri loodu wasku mid ilaahu naaqbal ilaahu naafi ilaahu naga raal noqo ilaahu rudaadan ku siyaan raxmadaadan ku siyaan duu akhri ilaahu nuu ceebay isudaarin ilaahu nasiih duu daarin ilaahu nuu kor wadanka ilaahu nuu daj cilmiga ilaahu nuu shub shaaqdi wadooda ilaahu nuu qaasi wadadii nabiga ilaahu nuu qaasi wadada ilaahay raalki ilaahu nuu qaasi mid aan ilaahay raalki ahayn ilaahu nuu gudu ilaahu nuu gudu ahlullahi ilaahu nuu gudu ilaahu nuu dar dadko dhan ilaahu rabbi xabiib nuu gudu ilaahu xabiib nuu gudu dadku waxa yiraahdo ku duceystaan odayaalka caamada xasidkeen xaaba gur war waxa wax lagu hadlamaa xasidkeen xabiib allah iga dhigay حاسد كحبيب الله يقدر يقدر حاول قول حاول وارس صدقك حاول وارس صدقك يا بارك يقدر حاسد كلام حبيب يقدر يقدر هواري صدقك إلى هذا تسعة هواري إلى هذا سنة هوار ما أقوله إنها بارتوك ما أقوله حاسد كي حاول قول أنت أنت من سقف الحاسد أنت هذا بحاسد حاسد أديك أبرك ساق هذا شيء هاي لو حالي هذا من ساء فعله ساء ظنونه قف فعلك سعيه مليء سعيه malaxun hadu kugu jira wax ogaataa ficilkaaga nuxun yahay qof xun inaad tahay ugu ha qof xun adiga ah maradi kaasi waa naciib yahay kaasi waa injeeda kaas xaq uu fiirsaday kugu jirto baqti wadan adigu kugu jira ha adiga saafin noqo adiga qofkan ugu weydiin qofkan amalkiisu leeyahay adaa amalkaaga leed adiga qalbigaaga ku dadaan aan sheeydaan la dirtid ha hadaan adigu toosnaatid kun hadii ku xasid wax ka dhibay salaam kun hadii ku abaarto wax ka dhibay laba asmada aan baaqan ma taqaan asmada aan baaqan waa gardar ha gardarowey qof muslim oo gardaran adiga haduu ka gardaranay hal shay uu kuma dhibi karo waligiis haduu kun habaar daldalo ku qosol alxamdulillaah baabul karaam intaas aan ku soo gooyay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh